madaxweynaha cusub ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wajahayeeda eema culus oo ku aadan sida dowladdiisu ay u wajahayso abaaraha culus ee ka jira qaybo ka mid a gudaha dalka oo xilligan ay la daalaa dhacayaan dad badan oo soomaaliyeed. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa 9-ka bishan isku diyaarinaya in magaalada muqdisho lagu caleemo saaro islamarkaana munaasabad weyn loogu qabto caasimadda muqdisho, gaar ahaan filla soomaaliya, halkaasoo ay ka soo qayb geli doonaan qaar ka mid a madaxda dalalka afrika. munaasabaddaasi ayaa sida xoguhu ay sheegayaan waxaa ku baxaysa lacag u dhow $1 milyan, taas oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisuba ay isaga indhatirayaan abaaraha ka jira gudaha dalka oo xilligani dadka soomaaliyeed ay aad ula daala dhacayaan qaarkood. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa safarkii uu dhowaan ku tegay magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay qaar ka mid a dadka ay saamaynta ku yeesheen abaaraha, oo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta garan uga warbixiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud xaaladaha dhabta ee ka jira halkaasi. xasan sheekh maxamuud oo ku sugan goobtaasi ayaana sheegay in loo baahan yahay xilligan in si isku duubni ah loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana xaalad adag haatan ay wajahayaan dadkaasi. balse xasan sheekh maxamuud ayaa lagu eedeynayaa ballanqaadkii uu sameeyey iyo wixii indhihiisa uu ku soo arkay inuu iska indhatirayo, islamarkaana uu doonayo keliya in munaasabaddaasi lacagta badan ay ku baxayso uu ku qabsado magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya, iyadoo waddanka uu ku jiro xaalad abaareed oo halis ah, islamarkaana laga cabsi qabo inay isku beddesho macaluul, iyadoo ay ka digayaan dadka arrimaha bini'aadanimada aad ugu dhunduleela, islamarkaana sheegaya in haatan haddii xaaladdan wax laga qaban waayo ay isku beddeli karto mid halis badan. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa lagula taliyey in munaasabaddaasi gebi ahaanba u hakiyo, islamarkaana lacagaha ku baxaya ugu deeqo dadka soomaaliyeed ee abaaraha haatan ugu dhibaataysan qaybo ka mid a gudaha dalka. balse xasan sheekh maxamuud ayaa sida xoguhu aan ku helayno iska indhatiray arrintaasi, islamarkaana ka doorbiday in magaalada muqdisho uu ku qabsado munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galaan qaar ka mid a madaxda dalalka afrika. su-aasha isweydiinta mudan ayay waxay tahay: xasan sheekh maxamuud, maxay tahay sababta xilligani ku qasbaysa in munaasabad weyn oo ku dhowaad $1 milyan ay ku baxayso uu ku qabsado magaalada muqdisho, iyadoo hareeraha muqdisho iyo qaybo ka mid a gobollada dalka ay dadka soomaaliyeed qaarkood ugu dhimanayaan xaalado la xidhiira abaaraha ku dhuftay gudaha dalka qaybo ka mid a? madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaana haatan lagu eedeynayaa arrintaasi, isagoona dowladdiisu iyadoo bil dhammaysan haatan ay wajahayso eedeemo xooggan, maadaama madaxweynaha cusub ee dalka uu iska indhatiray dhibaatada ay wajahayaan dadka soomaaliyeed. dhowaan ayay ahayd markii cabdiraxmaan cabdishakuur warsame boggiisa uu ku daawacay hooyo soomaaliyeed oo gaajo darteeda geed u tumatay, islamarkaana biyo kuleel ku karsatay si ay gaajada isaga difaacdo. iyadoo xaaladdaasi ay jirto, ayaa haatan filla soomaaliya waxaa ka soconaya qabanqaabo weyn oo munaasabadda caleemasaarka xasan sheekh maxamuud laysugu diyaarinayo si halkaasi dhoolatus weyn oo ku aadan dibudoorashadiisa uu ugu sameeyo. guud ahaan dadka uu ilaahay wax siiya ayaa looga fadhiyaa ugurmashada dadka abaaruhu ay ku saameynayaan qaybo ka mid a gudaha dalka.